kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka waa muuqaalka t v waxaad ku soo dhowaataan barnaamij ureedkeenna qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah abi axmed markan waxuula daalaadhacayaa xanuun ka soo gaara dowladda soomaaliya maxaa ka jira in tigree iyo sidoo kale dowladda soomaaliya ay heshiiyeen xasan sheekh markan waxuu ka firxiyey tiblf hub iyo taangiye ayaa loo ballanqaaday abina waadna xanuun ayuu la jiifa addis ababa haddaba qodobadaasi qodobo kale ayanu saxbiyaal barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doona o aynu soo qaadan doonaa weerarka ugu dambeeyey ukreina madaxweyne saloneski waxa uu sheegay in ruushka uu burburiyey magaalooyin istraatiiji ah qodobadaasi qodob kale ayaan warkeena ku eegi doonna aragtisyadiina waa noo muhiim saxbayaal soo dhawaada aynu ku bilaawno tan iyo markii la doortay madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud abiy waxa uu marshada gashtay in dowladda soomaaliya ay si toosa u taageeri doonto tigre laakiin sheekadu halkaas maysan aadin lix bilood oo xafiiska uu joogo waxaa hadda la soo warinayaa in isku dhowaanshaha tigree iyo sidoo kale xasan sheekh ay aada markaan usoo badanayso iyadooo sidoo kale isha lagu hayay siday wax noqon karaan tigre waxay helayaan ballanqaadyo waaweyn iyadoo taageero ay ka haystaan maraykanka dalal uu ugu horreeyo kuwaas oo taageerayey labadii sane ay dagaalada kula jireen abi axmed nofembar laba kun iyo labaatan ayay ahayd markii magaalada maqale caasimada gobolka tigre la weeraray halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda tiblef abiy markaas kadib waxa uu samaystay cadow badan oo uu maraykanka ugu horreeyo laakiin nofembar aakunkowaayay riyada maraykanka suurageli rabtay taas oowaa ku sigteen kooxdani tiblef inay qabsadaan magaalada caasimada ah ee waddanka etoobiya adis ababa oo halis weyn ay ka taagneyd markaas laakiin hadda abi waxa uu aaminsan yahay haddii dowlada soomaaliya ay taageerta tblf in daaqad uu ka bixi karo maadaama xuduuda soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya ay wadaagaan ay tahay xuduud dheer dhanka markii loo eegano tikre ay heli karaan saanada milatary iyo wax walba oo ay uga baahdaan soomaaliya balse dowladaha kale oo diris kale ah sida jabuuti eritreya iyo sidoo kale dalal kale dhammaantoodba waa ay cadaawad ayaa kala dhexeysa tigre marka loo eega eritareya xitaa hadda t bl f abaabul weyn ayay ku jirtaa waxaana ay rabtaa markale inay dib u biloawdo dagaaladii ka socday waqooyiga etoobiya gaar ahaan gobolkeeda iyada oo qorsheyneysa in ay kula dagaalantay ciidamada milatariga gudaha gobolkeeda ugu yaraan toban farumood ayay ka baxeen waxaana ay dib ugu laabteen duleedka magaalada caasimada ee maqale ee gobolka tigre laakiin sheekadu uma muuqato markan abi in uu isdhiibi doono waxaan uu hadda qorsheynayaa mar kale abaabulka weerara uu ku godoomiyo saraakiisha sarsare ee waddankaasi gaar ahaan gobolka tigre heshiis lagu gaaray magaalada bratoria ee koonfur africa wejigiisa labaadna lagu saxiixay magaalada nairobi ee caasimada kenya oo ay wada gaareen tikre iyo abi ayaa burburay daaqada ayuuna ka baxay sababta ugu weyn heshiiskan burburisan waxaa la leeyahay waa eratreya oo abi ka diiday in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka tigree oo ay ku sugan yihiin inka badan laba sano tigre yo eretreya waxaa ka dhexeysa cadaawad soo jireyn a oo soddon sano ku dhow taas oo soo bilaabatay waktigii ay dowladda etoobiya maamulayeen tigre inkastoo abiy markii xafiiska u yimid laba kun siddeed iyo toban uu dib ula midoobay xoogaga hubaysan iyo sidoo kale madaxweynaha kilitariska ah eratiraya asiasafawerki dhanka kale ukrein haddii wararkeeda aynu eegno madaxweynaha wadanka ukrein falada mirseloneski markan waxa uu taagan yahay ruushku wiji malahan waxa uu burburinayaa dhulkii weynaa iyo sidoo kale magaalooyinka istraatiijiga ah isagoo baaq layaable u diray dalalka yurub nato iyo kuwa kale ee diriskale ah weerarada ruushka ayaa magaalada bakmad ee bariga waddanka ukrein u rogay magaalo gubanaysa oo holcaysa ayuu yidhi madaxweyne falada mirceloneski halka militariga ukrein uu sheegay in weeraro gantaalo ah oo aan loo kala harin iyo sidoo kale kuwa ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid a dalka kuwa oo ay ku dhinteen dad rayid ah islamarkaana ay burburiyeen kaabayaashii muhiimka ahaa oo ay dowladdu lahayd waxauu sidoo kale saloneski uu sheegay in xaaladu ay aad u adag tahay dhowr magaalo oo safka hore ku yaalana oo dhanka bariga ukrain oo doneskia luhaniska ka tirsan ay ciidamada ruushka dhulka dhigeen iyagoo oo aan u abayeelin dadka reer yukrain yar yo weyn rag iyo dumar bakhmad soleder marianka karmena iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku jirta kaarkiif muddo dheer ma jirto wax koronto ah sababtoo ah kaabayaashii ayaa laga burburiyey ayuu yidhi seloneski waxaana ku nool dad aad u yar kuwaas oo hadda noloshoodu ay tahay gabaabsi waxaana haysta qabowgii aad u darnaa ee ka jiray dhulka ma lahan heerkul ama sidoo kale lel ay helaan ama ay ka helaan mukeefiyada maadaama korontadu ay maqantahay ayuu ku celceliyey madaxweynaha waddanka ukrein falada merceloneski kadib muuqaal fideo ah oo uu soo duubay isaga oo ciwaan uga dhigay xaaladda bakhmad waa markan halis gumaystayaashii ugu horreeyay ee waddankan waa kuwa ruushka maadaama ay burburinayaan dhulkeena waan ina difaacnaa oo dadkeena aan ka hortagnaa waxaa sidaasile madaxweynaha waddanka daneski waxaa kale uu sheegay in ka badan haldhibcshan milyan oo qof oo korontol-aana ina waa ku nool yihiin magaalada odaase ee koonfurta ukrain ku taalla kadi markii habeenadii ugu dambeeyay weeraro duulimaadyo ah ay ka dhaceen gudaha magaalada odaasa ee dekeda leh kadib markii habeenkii ay duqeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay iiraan siisay ruushka odaasa iyo magaalooyin kale iyo tuulooyin ka tirsan gobolka dhammaantood waa mugdi wax iftiina malaha dadkuna isma arkayaan ayuu mar kale ku celiyey madaxweyne falada mirseloneski

bartamaha ukrain sidoo kale magaalooyin ka tirsan oo ay sabrssia ka mid tahay oo ku taalla koonfur bari kherson ay ka mid tahay ayaa dhammaantood la weeraray waxaana weeraro gantaallo ah oo isbarbar socda ay ku qaadeen ciidamada ruushka magaalooyinka ku dhawaad labaatan weerar oo cirka ah iyo lixdan weerar oo gantaalo hawada ah iyo diyaarada daroona gantaallo ay soo rideen ayaa ku dhacay magaalooyinkan intii udhexaysay sabtidii ilaa talaadadii oo maanta ah waxaana arrinkaasi sheegay oo xaqiijiya saraakiisha laamaha ammaanka isagoo ku qoray tilogaraamka ku-xigeenka madxafka xafiiska saloniski ayaa waxa uu soo sheegay in laba qof oo rayad ay dhinteen sideed kalena ay dhaawacmeen waxaana la waayay goob loo qaada dhaawacyada dadka maadaama culeyssi adag ay jiraan waxaa la soo warinaya in hadda salonoski <muchas> uu baaqyadiisa caalamiga ku doonayo inuu ku helo gargaar maadaama ay xaalad adag ka jirto dhanka <muchas> galbeed weerarkan oo ahaa mid habeennimo la qaaday ayaa waxa uu ka tegay ama uu ku dhacayba gobolka odasa oo ay ku jirto xaalad aad u adag oo loogu magacdaray balagsi waxaa sidoo kale lasoo warinaya in xaaladdu ay kasii gudbaysa sidii hore oo culeys <muchas> adag ay ka taagan tahay dhanka kale bakhmad dagaal ayaa ka dhacay ciidamada ayaa iska hor imaaday waxaana si kafool kafool ah ay isugu adeegsadeen risaas iyo sidoo kale duqeymo culus afyeenka ciidamada guud ee ukraine aleskandar staban ayaa sheegay in dagaalka ugu xoogan uu ka dhacay degmada bakhmad halkaasi oo in ka badan labaatan goobood oo ay dad badani ku nool yihiin ay ka dhaceen duqeymaha ruushka ruushka ayaa gantaala ku garaacay bakhmad in ka badan sanad وسنة ديابر لكن فلاقيا شقار يا سؤال قلنا يا عقل لماذا أما الصورة قال لماذا استراتيجية ديد الروش كو كدهن كو ده مقالة قال بخمد يدي جانا ده كحيران أو سدوا كلا يا حوجنا يكدعين تضبط ده لصور لعفي waxaana saraakiisha ukreine ay sheegeen in qaarkood dadkii ku haray aagan ayy ku noolaa dabaqyada hoostooda ay ku dumeen dabaqyada meedadkana ay ku hoos jiraan burburka dabaqyadaas qaarkoodna ay noloshooda la baxsadeen karashaadka la xihiira lix bilood oo arxandarro ah dilal ulakaca duqeymo bareer ah iyo dagaal tooska toos ah ayaa bakmed lagu hayay waxaana miisaan ay u leedahay ruushka qabsashada magaaladan faa-iide kasta oo ay u leedahaysa waxay u maraysaa waddo kasta oo ay ku qabsan karto macadka daraasaadka ee nabadda ee yurub ayaa soo hadal qaaday waxa ka socda bakmed waxaana uu sheegay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin isagoo baaq deg dega udira ruushka iyo sidoo kale madaxweynihiisa madaxweyne valadimir butin ayaa waxaa uu ka digay inuu isku diyaariyo markan dagaal dheer oo aan dhammaan oo ukrein uu ku qabsanayo waxaana uu markan u furan in uu qaato laba waddo oo ah in wadaxaajood uu la galo ukrein ciidamadiisana uu ka saaro ama in uu dagaalka sii laba jibaaro si uu gacanta ugu dhigay kiyev islamarkaana ukrain ay kaga mid noqoto dhul ruushku leeyahay gudahaan saxabya halkaas ayaanu kusoo gabagabayna barnaamij ureedkeenna wixii aragti oo ku saabsan banaamid hureedkeenna qeybta hoose ee cobantigayad in ugu qari kartaa muuqaalka lagsaaroo sheer garay sidoo kale janaalkeena subskribedhe oogoboaalka frotan iyo qeybta kale nabadgelyo